fadhigii ay saaka yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxay kaga hadleen ajdayaal horyaalay golahaasi geesta kale waxay ka hadleen muran ay maalinimadii shalayto miidiyaha isku mariyeen labada xogayee golaha wakiilada iyo guurtida isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa waan taageersanahay iyo sida golahan guursida golaha kale ku hayo ama xeer ay qariyaan oo taalibiyaan ha ahaado ama af ha ahaadee inagu sidii odayaal ahaaneed iyo sidii golayaal ahaaneed ayaynu u qadarinaa una soo hadal qaadnaa laakiin iyagu dee waxaan malaynayaa hawshaasi waxay u gacan bannaan tahay shirgudoonku inay shirgudoonka la hadlaan oo yidhahaan laba guddi oo barhorta sidii ay u wada dhaqmi lahaayeen labada gole xeerkoodii ha la soo hagaajiyay yidhahaan afkana ha la joojiyo taas waa waxaan ayidsanahay sidii mudanihii iga horreeyey xalay haddaad daawateen iyo haddii kaleba mooyaane tv-yada qaarkood dee xogeeyaha golaha wakiilada siduu golaha u hadlayay dee wax la dhegaysan kara maaha shirgudoonka waxaan ka codsanaynaa wixii la tahriibeyna ha la soo celiyo akhlaaq xumada dee laba gole inay yooyo tamaanna ma ficnee arrintaa hal la gala baan leehay maadaama aan leenahay labadii golee dalka haddii la yidhaahdo iyagiibaa yooyootamaya waa ceeb arrintaana waxaan lahayn waxaa kaloo aan leyn in lagu daro xeerarkan iminka la tahriibiyo ee aqalkan hoose ee baarlamaan tahriibiyo in lagu daro oo ah in lala sameeyo xeerkii xeer hooseedkii guud ee baarlamaanka baarlamaanku waa labada aqal xale waxaan maqlayay aqal qurunbaaba isku sheega baarlamaanka muddo dheerna isku sheegay oon lahayn ka waantooba idinkuna saxaafad oo ka ilaaliya inaad aqal qura ku sheegtaan baarlamaanka waayo dowladnimadu waa saddex qaybood ayay ka koobantay marka ma garanayo halku aqal quri uu ka noqday baarlamaanka in laga keenay weliba mooxamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa